xagaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer doctor cabdi suudi oo shir tiraayid ku qabtay halkan oo xarunta cisbitaalka guud ee magaalada burco ayaa ka warramay xaaladihii u dambeeyey xanuunka safmarka ee covid-19 isagoona bulshada ku dhaqan magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer u diray fariimo ku saabsan wacyigelinta iyo sida ay uga taxadari lahaayeen xanuunkaasi safmarka ee dunida saameeyey waxaana ka mid ah hadaladiisii runtii maanta halkan waxaan warbixin kaga siinayaa dadweynaha reer burco ama reer togdheer xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan covid-19 runtii xanuunkan covid-19 oo sidan ka warqabnay adduunka oo dhan ka jiray falilaahi alxamdu intii ay bilaabantay bishan maarj ee maanta shanta maraysa dadkii uu soo ridanayay ee lasoo dhigayay cisbitaalka iyo dadkii aan xanuunka ka helaynay iyo dadkii u dhimanayayba maalinba maalinta ka dambaysa way soo yaraanayaan muddadii shanta cisheed ee bishan. Taa macnaheedu maaha xanuunkii inuu ka tegay magaaladan burco iyo gobolkan togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland. Bulshada waxaan halkan fariin uga farayaa in dadkii laga helayay ay yaraadaan, laakiin xanuunka weli lala joogo. Inaynu wala sii qaadno tallaabooyinkii aynu xanuunka kaga hortagaynay, hadday noqoto maaskii dadku xidhanayeen, iyo hadday noqoto kala fogaanshihii la kala fogaanayay, iyo hadday noqoto farxalkii la farxalanayayba, dhammaan inaynu sii wadno ilaa inti xanuunkaasi ilaahay inaga kaxaynayo. Waxaa kaloo iyaduna jiray in maalmahan uu ka socday tallaalkii covid-19-ka ee wasaaradda caafimaadka horumarinta Soomaaliland ay keentay gobolkan togdheer iyo magaalada burco. Tallaalkaasuna si wacan buu socdaa. Dadkii loogu talagalay ee in la tallaalana majority way qaateen. Waxaanu rajaynaynaa inuu ilaa berri saa dambe soo gabagaboobo oo guud ahaan dadkii loogu talagalay ayagana qaataan tallaalka. Maxamed Yuusuf Cabdillaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Burco, xarunta